إني كم حلا يا هيسي عن أبرارجنو مدن أبوان خليف فرح ورات هذا كو أدنى حفلة دعوي أنا وقعد كو شعل سودو لنا عكلا ربنا برسالة حقا وجهي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نقول هو السلام يا شكر هو السلام يا بشدنا والسلام هاي ما صار دين آخرنا يا الصومال وادر اللي يرادو نصاحب كي يوم مدرسة شغل ري كندا محاضر الكعسوي يقعد صدي وريه وينا أنكسر دوين مجال هذا أنا قو ما هذا اللي يابلا رير يتبور رك بدن بينوسو تشيدان موقت وهالدورة marka isaga iyo qoyskiisaba inuu Ilaahay ku barakeeyo ayaan waxaan leenahay soo dhowriyaa khamiista ayuu inaga tagi doonaa maasadaasaan akhrin doonaa war dhool weeye maansadu waa dhaxal awoowaad dhaxdhaxaad hadashada dhan raacin weeyaan dhigta weeye taariikh soo yaal dhitaysada dhacdada iyo waayaha laga dheehdo weeyaan mar bay cadow isdhaarsaday isku soo dhaweysaa oo dhidib bay u tahay nabad marna laba dhalaan oo dhalashada wadaagtay dhex dhigtaa colaad oo dhiilay u tahay sahan dhankastaba uu socotadan ana dhaawac qaran baan ku dhayaa intaasoo marna dheefna kama helo dhunkashiyo dhirbaaxada dhagax waa isugu mid ah dhaygeela weeyo dhulka lagu rusheeyo dhag daloosho kuma rido adaa dhaxalka maansada hidda raacay dhalasho cabdow jiifta dhumuc loo dhadhamayso curiyo dhib la'aan u tiriyo dhawaqaaga aragtay dhagta maqasha jamataa af Soomaali dhaladaad hawraar ku dhidibtaa dhaqanka iyo afkeena iyo suugaanta dhaxalka ay naga dhaxaysaa dhinacaaga haysaa dheeliga u diidaa dhalinyaraha bawdaad u dhawaaqaysaayo af dhutiima socdaad ku dhibaadisaa gabay waxaad kicinaysaa dhiig cabdi oo dhaqaaqabay ani saaxiibkaya aan hoos u dhaadhaco xalay dhalalo weeygi hurda dhaban miyaan dhigay anigoo ka dheerso dhulkii hooyo maan tabin riya dheelmashada soo kuma aan dhex tagin oo dhaqso soo kacaygii markaan eegay dhinacyada dheeliyo inaan been u riyaaqay dhalanteed dhabintaan garwaaqsaday dhalinnimo xiiskii soo xusuus dhigaaloo maankayga lagu dhigay dhaqmin maanan hiilbidin allow dhaqayo boor iyo dhudub iyo galaadiyo dhurwaayaale iyo mire hooyaday dhabteedii halkii ay dharaartaan dhashay igu anqarisiyo dhex geeyo labilo dhirta oo caleen iyo dhashay laamo ubaxyo la dhaayaha ku doogsada yaa dhayada caanaha dhanaanka iyo karuur kale lagu lulayo dhiilaha qalbideymo dharagsada oo dhalinta reer hawd la ciyaara dhaantada dhawaq dabacsan kuma odhan hanku wuxuu ku dhaataa isir dhalashadiisa iyo dhoobada iyo ciiduu ku dhaqaaq istaagiyo abtirsiga dhulkiisa ee baldhankaaga faalle cabdo maadi dhaantaa dhibtumaygu kaliba cabdo xeebta dherer kale Jabuutida ku dhinac taal riyo ma ugu dhooftaa halkii aad ku dhalatay Hargeysa dhamo sheekh ma ku hibasha dheesha ma waxaystay dhagax buu hoodla dhugashada dhaayuhu ma haybshaan cabdo dheehashada bari ma ku dhayga farxada dhaar ma u dalxiistaa dhoolkii gugo gadob iyo dhigay ma jamataa dhanfaruurta beledweyn ma macaan dhadhamisa xamar iyo dharkeen leydhoobley ma tabaysaa bay dhab eeg dhultabniinka booliyo ma ku booga dhayataa jubba ma u dhaxooytaa geed caw ma dhigataa cabdo dhinaco jiifsiga ciidiyo dhulkaagii ma ku soo dhaweeyaan iyadoo wax lagu dhihin ma u seexataa dhinac haddaad doontid dhabar dhib la'aan ma gamaada afartaa sidii dhigo dherer isugu qabo oo dib dhex uga taag dhibbanaha gargaaraha dhiibee wax bixiyo keligii nin dhereg jecel oo dhuganayn walaalkii kala dheeri weeyaan nin dhulkiisa aaminay iyo dhoof nin doorbiday kala dheeri weeyaan ruux dhigay rajiya guuliya kaan isdhiibina dhowraayo weynahana kala dheeri weeyaan dhammaan noolahoo idildhab waxay wadaagaan waa labadan dhaayood dhanna wax uma eegaan hanku wuxuu dhantaalmaa cabdu faraxu dheelmaa kalgacaylku dhuuntaa murug soo dhawaataa jirku dhaxangariiraa ilma dhabanka qoysaa hurdo kala dhaqaaqdaan gobonnimo u dhalashada waxaad kala dhammaataan gudnimadu ku dhaxashaa dhul shisheeya goortaad ku dhibaata silicdee dhalanteed ku soo hodo ee dhagahadalku digashada dheeldheelku qursiga dhiggaa laaji kugu dhaho dharaar ruuxumaa ruux dhulka aad ka qaado ku dhibaayo weeshiga cadow dhimashadii rabay kii aad ka dhiciso inta ka abaal dhacay ku dhacayo magansiga had badaliska dhiibkiyo dhagar qabe sidiisii ama dhiigcab iyo tuug dhuumaalu socodkii dhaandhaan sidiisii hoos foorar dhugadkii dhalintii tahriibtay hunga dheeftay baa tidhi dhab haddaan ogsoonahay waxa dhacay inay dhici dhulka hooyo weligeen dhan kamaanu aadneen hanku wuxuu dhigiisiyo dhaafaa asaagii isku dheeli tiran yahay markuu dhaqan ku faan yahay dhexda diin ku xidhan yahay dhabtii hadafna leeyahay mar hadduuse dhalashada ka dhaqaaqa hirashada isku dhiibo horarada qayrkii dhursugashada ama sacabadhigashada dheefmooda tuugsiga dhicisowda himiladu dhalmadaysa garashadu ka dhammaatay dihashadu iska dhaaftay ducashada isirkaa ka dhumashadana waxaa dhaanta dhimashada inuu qofku isirkiisa ka dhumo waxaa dhaanta dhimashada dhadig iyo labood baa cabdi oo dhismaha qoys dhidibada u taago hadday kala dhamaadaan waa dhamaadka aadmiga ninna tuula dhacay buu inay soo dhaweyso dhabta saarta jecel yahay ha yeeshee dhabcaal baa shisheeyaha dhursugayo dhaqmo guur ka filaye dhadig iyo gayaan waa hablaheena dhaladkee dheehoodu maarin yahay midab dhalaalkee dhaashana labeenta leh markuu dhala markuu u dhaxa marna dhiigu idin sima dhalashada walaalnimo marna waa dhashaada iyo dhaxalaada dunyada kaga dheelma too hadha dhiciskuma curtaan oo dhallaanka ay barbaarshaan dhabta ugu heesaan ama dhabarka saaraan dhadig iyo labku yahay dhasha waad ka garataa
ilmaha gabar Soomaaliyeed dhashay dadka waad ka garataa dheereey hadalkii aan soo dhameeyay Soomaali waa dhalad digaal iyo af iyo diin iyo dhaxal awowle Soomaali waa dhalad isir dhaadashada gala ceeb iyo dhagxuma geeyin u leh dhalasho gobonimo Soomaali waa dhalad isir xoolo dhaqataa marna beera dheefsiya dhidid maasho weeyaan kaga dhaqan adduunyada Afrikada dhanka bari Soomaali waa dhalad saddexagal dhardhaaray ku bislaysataa dhari udub iyo dhigooda jiray dhisma aqal ku seestaa marti gogasho loo dhigo soo dhaweyntu waa u hibo dharka labada qeyd buu labku dhinac saartaa dhadiguna uu xirashada waa astaan dhaclaha boqor dheesh iyo ciyaaraha dhaantiya leh saylici iyo heela lala dhaco waa beelis dhinac taal isir weeye dhaqan iyo dhalashadu midayso ka dhaxaysa ehelnimo oo dhiig wadaagta Soomaali waa dhalad hanad baadi dhiciyaa dhiirane u arguda iyo guusha dhaliya leh Soomaali waa dhalad abwaan dhiiga kiciyo dhaxal reeb u hagar baxay dhiirigeliye leh Soomaali waa dhalad sama dhowrta culimo loo dhaga nuglaada leh dhexdhexaadsha nabadoon colaadaha ka dhiidhiya dhiilada hor joogsada isku soo dhaweeye leh iyo guurta dhaqameed ma saasan idin wadaagaya aad iyo aad baad mahadsantihiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.